sarreyntii Mareykanka ee Pacific meesha way ka baxday muddo dheer khubaradu waxa ay ku hadli jireen sida degdeg ah ee dalka Shiinu uu casriyeynayo militaryga waxayna ugu yeeri jireen awood sare uu soo kacaysa balse waxa laga yaabaa in falanqaynta noocaas ahayd waqtigeedii laga soo gudbay Shiinuhu si weyn u xoogaysanayay oo uu baxoogaystay dhinacyo badan oo militaryga Mareykanka uu kaga horayn jiray ayuuna kula loolami karaa hadalkaasi ayaa gunaanadu ah warbixin cusub oo ka soo baxday xarunta barashada arrimaha Mareykanka ee jaamacadda University of Sydney ee dalka Australia waxa ay ka digaysaa in istaraatiijiyadda difaaca Indo-Pacific ee dalka Mareykanka ay soo wajahday dhibaato baaxad weyn oo aan horey loo sii saadaalin lagana yaabo in Mareykanka uu la daalaa dhaco in xulafadiisa ka difaaca Shiinaha Mareykanka kuma naaloonayo sarreyntii dhanka militariga Indo-Pacific ayaa warbixintaasi lagu yiri waxayna intaasi ku sii dartay inay sii kordhiso hubaanti la'aanta ku aad inuu sii haysta gacan sarreyntii dhanka militariga warbixintani ayaa tilmaamtay gantaalada Shiinaha ee cajiibka kuwaasi oo halis ku ah saldhigyada muhiimka ah ee Mareykanka iyo xulafadiisa Shiinuhu quwad weyn kama aha caalamka sida Mareykanka oo kale shaki ayaana la gelin karaa inuu higsanayo inuu heerkaasi uu kala gaadho hase ahaatee arrintaasi laftarkeeda ayaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado maadaama oo dalal dibadda ah uu ku samaysanayo dekada iyo saldhigyo militari Cabdirashiid Maxamuud Maxamed wararka Star TV